assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga star t v oo idinka imanaya xarunta star t v ee magaalada ceergaabo warkana haddii rabiidmo waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo cabdiraxmaan axmed ilsara qodobada wararkeenna kuwa caalamka ee dalkan aynu ku hayno ugu door karoonna waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada somalilan ayaa la sii dardaarantay saraakiisha waxbarashada ee ka howlgeli doona imtixaanka shahaadiga ee dalka wasaaradda horumarinta deegaanka somalilan ayaa lagu eedeeyey inay hormuud ka tahay iibinta xayawaanka durjoogta ee dalka jooga waddada isku xidha magaalooyinka ceergaabo iyo burco ayaa go'day waxaana cabasho ka muujiyey darawaliinta adeegsada waddadaasi boqor axmed iimaan ayaa ka hadlay shir uu ku dhawaaqay boqor buur madow kuuriyada waqooyi ayaa lagu eedeeyey inay tahay fagaarayaasha dadka lagu dilo daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu door karoona haatan iyo iminkana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynaynu gelin ku soo dhowaada qadar yar oo xayaysiisa